بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي أحمد محمد علمي في هذا اليوتيوب قناة علمي أونلاين أكاديمي. وأنا كنت جرنا كورس كني Managerial Accounting. بوجن تحرر أنا وبوجا Managerial Accounting Garrison Chapter 4 أي نمرنا Process Costing. وأنا كيف كيف Chapter كاسي. عشر كمات إنه قدرنا وعشر كلباتنا chapter 4 and chapter 4 وحنو كهذا لنا وحوى عشر كنا وحنو كهذا لنا exercise دي problem is كمان مشكلين سيد على ده chapter كسمر كل ما ده وحنو شو دينا إنه إنه practice كرينا وهي إنه كبرنا so far وحنو كشقيني computation of equivalent unit cost per equivalent unit selosa saru applying costs to units yo cost reconciliation robotki malta waxaan eegina comprehensive problem problem soo koobaya dhammaan qaybaha aan soo sheegnay hore waxaan isticmaalnaa waa weighted average method ki Sunspots Beverages LTD of Fiji makers blended tropical fruit drinks in two stages. شركه ما قال له Sunspot بعد ما سأ fruit drinks blending أو أشكو قصي دوي. مركز شراب كاس مين تيس لبي stage بي أي مران fruit juice are extracted from fresh fruits and then blended in the blending department. Fruit juice, ملح لينتا عنبها زيتون كوحيلها juice كا أي مرك هراء لصو ميريا extract وحلاقة صو ميريا from fresh fruits بحلاقة صو توجينا يا كدي بدي بنا blended ولا سكو قصيا blended بعد ما كسكو قصيا the blended juices are then bottled blended مس juice كيلو سكو قصينا وها لغو package كرينا يا أو لغو bottle كرينا يا bottling department. Labada stage bay marka ama labada department processing department bay marisa. The following information pertains to the operations of the blending department for June. Department ka blending ka bisha June dhaatadan ama macluumaadkan ayaa ka jiray bisha June. Percentage completed, units ki, material ki, conversion ki, units ki, work in process beginning, starting into production, completed and transferred out, work in process ending. Inta waynu galnaa waa beginning key iyo production key iyo transfer key iyo ending key material 100% complete buu beginning ku 75 na conversion ka ayaa aha inta loo dhameystiray 20 ka unit dhinaca kale working process ka dabcan iyaguna ending ka 100% iyo 25% material is conversion work in process beginning cost ki way kana this is the cost kaasi waa units ki kana waa cost ki work in process ka beginning cost ku waxay 25200 material ka conversion ku waxa 24800 cost added during the journey waa 334800 238 material iyo conversion ka waa cost added during the journey this is the beginning cost this is the added cost way required maxaa laga doonayaa assume that the company uses the weighted average method waxaad ka soo qaadaa in company weighted average method isticmaalo determine the equivalent units for June for the beginning for blended development su'aasha marka hore soo saar equivalent units kana waxa lagu soo saaraa benul equivalent units ka waxa lagu soo saaraa units transferred to the next department or to the finished goods plus equivalent units ending work in process marka maxaa leenahay blended development ki units transferred to the next department boqol iyo lixdan kun material key conversion ka way u dhameystiriin hadii goor hadii lagu laado waa la transfer gareey marka u fiirso completed and transferred units ka la complete gareey la transfer gareey waa boqol iyo lixdan kun work in process kuna waa 40,000 laakiin material ku 100% baa loo dhameystiray conversion ka ayaa 25% loo dhameystiray marka maxaanu leenahay waxaan leenahay units kala transfer gareey material code waa 100% baa loo dhameystiray conversion code 100% baa loo dhameystiray marka boqol iyo lixdan kun baa loo qaadanayaa laakiin
ending work in process ka material 40,000 units 100% complete material ayuha 40,000 units 25% complete wa conversion ka marka adan isku dhul 40,000 times 100 wa 40,000 40,000 times 25% 25% na wa 10,000 total material equivalent units in production in material wa 200,000 marka isku geyno conversion kana wa 170,000 su'aashu kooda in which said determine the equivalent units for June for the balance department su'aashu labaad waxa compute the cost per equivalent unit for the balance department taana seenu soo saarayna waxa la work in process June waxa weeye kharashki bin eegina marka xaqi kharashki let's see work in process beginning 25,200 material 24,800 cost added during the June wa inta ay inta sahayn material ki iyo conversion ki marka seenu halkan soo wada qaadanayna material ki work in process June kowdeedi material conversion cost added during the during June material iyo adiga laba kuri conversion ki total cost keenu marka inuu isu geeyo total material ka ama beginning ka noqdo ama cost added ka noqdo total cost ka material ku waa 360,000 conversion kuna marka inuu isu geeyo waa 263,500 equivalent units keenay waxa halka soo saarnay in material in conversion marka equivalent units in material inta aan haysana inta aan haysana conversion key total cost in material inta aan haysana total cost in conversion inta aan haysana marka cost per equivalent unit waxaan noqon lahayn marka labada loo isku qaybiyo 360,500 200,000 kana waxa kana loo qabin 170,000 marka maxaa ku soo baxay marka soo qabay cost per equivalent unit 1.8 wa material ka 1.55 na wa maxay conversion key labada haddeen isugu geynana material ki iyo conversion ka tan isugu geynana 3.35 subax su'aashii leena weydii marka waxay ahayd taasayd computer sa the cost per equivalent unit for the balance department su'aashii tahay determine soo saarta total cost of ending work in process inventory and total cost of units transferred to the big to the bottom department way waxa halka leena weydiyay ending work in process ka muxuu noqonayaa kuskisi sidoo kale ma hayna qoraysa baa leeyahay total cost of unit transfer ki marka work in process inventory equivalent unit koodi waxa haysanay oo muxuu aha in material in labor in akal waxna haysanaa cost per equivalent unit total han waxna haysanaa waa kan material iyo labor loan iyo conversion waxna haysanaa way let's see end the work in process inventory material 40,000 way 100% aya 100% walow dhameystiro 40,000 units baa cost per equivalent units kuna 1.8 per soo saarnay cost per equivalent unit material ka 1.8 baa conversion kuna waa 1.55 marka ending work in process ka material ku 40,000 times 1.8 ending work in process inventory conversion ka 10,000 ayuu u dhigmay because waxaanu dhig 25% ayaa complete ah marka 25% marka lagu qorto 40 ba 10,000 marka 10,000 kaana marka 1.55 kun fulo intaas soo baxaya 1.8 marka kun fulo 40,000 intaas soo baxaya total cost of end work in process na wa 8,087,500 units transferred and completed units completed and transferred out yaga waxaanu wa 160 160 unit bay hayeen 160 kun oo unit bay hayeen laakin 100% material ka iyo conversion ku dhameystir lahayn halkan waxaan ku haysanaa cost per equivalent unit material iyo conversion labadood hadii la isugu geeyo 3.35 marka qol iyo lixdan keenna kun ee unit iyaga total cost ka total cost per unit ka ee ku dhufanayna cost per equivalent unit ku 3.35 oo ku soo baxay 1.8 plus 1.55 marka marka inta ku dhufano total cost of unit transfer as wa inta soo limiti labada marka la isku dhufto waa 536,000 way su'aashan aan ku jawaabnay last question would my prepare a cost reconciliation report for the balance department for June waxaan diyaarinaynaa marka cost reconciliation report cost reconciliation report kana sidaan u diyaarinaa waa kanina waxaan loo oranayaa cost to be accounted for material conversion total work in process June codeedi material ku beginning work in process ku June wuxuu ahaa 25,200 material ka 24,800 already balance labada markii isugu geeyno total cost ku waa ka
cost added during the June waxa la ino sheegay in material ka lagu daray bishii June inta ahay conversion ka lagu daray inta ahay inta aan ku soo gurin inta subaxda total cost be accounted for total material total conversion iyo total cost labada markii soo gurin total cost waka marka inaga waxa la leeyahay 600 iyo 325,000 inaynu ku xisaabtano xagee kala galeen sidee kala galeen waxa la leeyahay cost accounted for cost skill lagu xisaabtay ma waa maxay end work in process June ending work in process keni already waa haysa na waa 87,500 oo ku kala yimi 72,000 oo ah material iyo conversion key oo ahaa 15,500 marka labadooduna waa kuwan 87,500 marka isku karno material key iyo conversion inta soo baxay unit is completed and transfer out the already waa la sii ya waa la sii and waxa weeye 536,000 hadda in kala qaadno material iyo conversion la midna 1.8 bar ku falna midna waxa ku falna 1.55 already waxaan haysanaa cost per equivalent unit key qol ilaa ku markan ku falno total cost accounted for marka maxaa la soo waafajinaya total cost to be accounted iyo total cost accounted for waxaan rabaa total cost ka galay meesha oo ka kala yimi beginning work in process key iyo cost added key in loo kala qaado ending work in process iyo units completed labadaas marka waa inay isla ekaadaan marka cost reconciliation baa lagaa أشكرك يا نمانتا كاين لو جوجو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.